Guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ee FIT ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay shahaadaysiinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan lagu soo doortay deegaan doorashada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir, kuwaas oo maalmo ka hor guddigu uu shaaciyey natiijadooda rasmiga ah iyo in ay yihiin xildhibaanna ku soo baxay hannaanka habraacyadii doorasho ee dalka loo dejiyey. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ee FIT ayaa maanta xildhibaanada ugu horreeyey ee ay shahaadada siiyeen waxaa ka mid ah xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey oo laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer oo asna laga soo doortay Galmudug, iyo sidoo kale xildhibaanada kale ah Maxamed Cumar Ceymoy oo laga soo doortay dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaan Maxamed Nuur Abubakar Shariif, iyo xildhibaan Mustafa Sheikh Cali Dhuxulow oo deegaan doorashadiisu ay ahayd magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanka ugu horreeyey ee guddigu ay maanta shahaadada guddoonsiiyeen xildhibaannimo ayaan ahaa xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananug oo ka tirsan baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya, isla markaana dhowaan loo doortay kursiga tirsigiisu yahay 108. Sidoo kale xoghayaasha baarlamaanka 11-aad ee aqalka sare iyo golaha shacabka Soomaaliya ayaa xildhibaanada waxay ku wargeliyeen in ay soo xaadiraan xarumaha loogu talagalay in laga bixiyo kaararka aqoonsiga ee xildhibaannimo marka ay guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT ay ka soo qaataan shahaadada xildhibaannimo. Xubnaha golaha shacabka Soomaaliya ee soo maray habraacyada doorasho islamarkaana guddiga doorashooyinka heer federaal uu shahaadada siiyey ayaa waxa ay kaarka aqoonsiga ee xildhibaannimo ay ka qaadanayaan xarunta guddiyada joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa, halka sidoo kale xoghayaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana uu ku wargeliyey in ay yimaadaan xarunta loogu talagalay in laga bixiyo kaararka aqoonsiga ee xubnaha golaha sanadka Soomaaliya. Shahaadaysiinta xildhibaanada ayaa ku soo aaday xilli muran xooggan uu ka taagan yahay qaabka loo maray shaacinta liiska xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee guddiga doorashooyinku uu sheegay in ay soo mareen habraacyadii rasmiga ah ee doorashada, halka kuraasta qaarkoodna guddigu uu meesha ka saaray, taasoo dhalisay muran xooggan oo siyaasadeed oo xilligani ka dhexeeya guddiga doorashada heer federaal iyo dowlad goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, oo ka biyadiiday in guddiga doorashooyinka heer federaal uu la wareego liiska iyo xogta dhabta ah ee ku aadan xildhibaanada ay soo doorteen. Waxa ayna sheegeen in ay liiska dhabta ah ay ku wareejinayaan xildhibaanada ee ah xildhibaanada deegaanadooda laga soo doortay xoghayayaasha labada gole ee baarlamaankii 11-aad ee Soomaaliya. Cirin dhacda CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.